intaa ka bacdi halkan waxaa laga sheegay abaaro abaaraha horta ha la ducaysto baanu leenahay ha la ducaysto ilaahay ha laga baryo in ilaahay ina ka saaro waxba tari mayso hadda waxa weeyaan wax badan baa laga qabtay oo lasoo diray maantii hore safarkii ahaa ilaa awrboogays buu gaarsiiyey barasaabku waa run biyo subkii laakiin maxay ahaayeen maxay qabteen baa meesha taal waxa weeyaan waxba ma tari karaan ceel qulahoo la sameeyoba baa ka taya badan oo loo sameeyo taasi waxa weeye waxba ma tarayso xoogaa biyaa oo la shubo waa run odaygii hore waxaan kala mid ahay dadku wuxuu kaga baxaa baahida marka hore loo marinayo beeraha loo beeraa maanta waad ogtiin xoolaha iib ma leh neefka awrka weynaaday laba afar boqol oo laana wuu joogaa oo aan la siin laba bilood binaadan miyuu ku noolaan karaa waxna miyuu ku shuban karaa waxa weyaan abaartu soo guurtada keliya maahe waa mid la faajabisay haddii loogu soo talagalo inta reer guuraaga inoo yimi ee martida ah waxa weeye waxa ka badan inta kale ee baahi qabta ee qaylinaysa wax ku filanna ma noqonayso waxa aad maanta keentaan wax ku filan ma noqonayso waxaan leeyahay anigu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aad bay u dadaasheen laakiin waxa weeye wuxuu inu kuma fillee reer sanaag haddaynu nahay ma u daynaynaa dadkaa inuu ku soo guuray inaynu u dayno waxaa oo siino raallima ka tihiin oo aynu ka dayno gacmaynta iyo halkaygiina waa baktiday halkaygiina waa lagu ooman yahay oo haddii la keeno laba lix boqol oo booyadood dee lixda boqol oo booyadood waynu u daynaa ama kun booyadood waxa weeyaan waa in loo daayo bay ku filan tahay laakiin haddii ay noqoto in meel kasta dabada la qabsado oo cid kastoo meel joogtaa baahi sheegato oo la yidhaaho ha laynoo qaybiyo booyadaha yaryar ee biyaha ee la sido cid ay ku fillaanaysaa ma jirto waa taasu waa xaqiiqa idinna waad og tihiin nin ka dadaal badani ma jirin bara saabka allahadiiha barakeeyo waayo sababtoo nin awrbooga isgaarsiiyey idin kasta ha la ekaato isaga mooye ma jiro waa u qiraynaa aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna waxaan kaloo u mahadcelinaynaa si isuduwaha ee biyaha ee gobolka waxa weeyaan waa nin aad u firfircoon maanta gurmadkii uu galay waxaan qabaa cid gashay inaanay jirin marka laysu miisaamo ceelashaasu markay habeen iyo dharaar ay istaadhnaadaan mid aan cillad laba joor ku dhicin ma jirto wuxuu ahaa heegan wixii aanu ka qaban karaynay annana waanu ka qabanayno de qalabka iyo wixii loo baahdo dadka meesha yaallaba hurayay barkhaantii sagaakaa inaanu bambooyinka aanan ninna aanan la sugayn qasabadaha iyo wixii ku baxayaba waxa weeyaan gurmadkaasu waxa weeyaan waa gurmad dadkaa waxa ku dhacay gurmadkii dadka ay u gurmanayeen iyo cawskii xoolihii oo cudur ay la soo galeen cawskii oo ay ka dhammeeyeen biyihii oo cidhiir la geliyey dadkaas waxa weeyaan saaka laguu sheegayo ilaa yube haddeer gaadhay waa dadkii reer cergaabo waa looga soo baxay intoodii badnayd waxa weeyaan waa lagu jiri kari waayey geela waa run wuxuu maanta wuxuu hoganayaa seelada seelada wixii ka shisheeya wixii ceel ah geel baa hoganaya aan yeel sidan aan waxba sidan reer miyigu waa gurmaday runtii waa la waraabiyey yeelkaa loo keenay waa la waraabiyey waa joogaan waxaan leenahay marka madaxweyne ilaahay baa wax gaadhsiin kara laakiin waxaan annagu ku talinaynaa in dadka aynu ku soo guuray in la taabud yeelo boqolkiiba in sideetan la taabud yeelo oo dadka reer ceergaabo ee degan ee reer sanaag u haneeyo waayo marti weeye nin walba waa la martihi doonaa waagii reer sanaago aynu martinay reer koonfur nimankan koonfur aynu dariska ka nahay waad ogtihiin sida dadkeenni loo galay hadday biyo tahay hadday raashin tahay hadday tabantaabo tahay weli waa laga sheekeeya inana waxaan leenahay dee haddii toban booyood la keeno dabadaynu ku qabsanayna waxaan leenahay hal la qaybiyo anigu waxaan leeyahay war ceebta aan iska dayno oo u hurro
guddida abaarahana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa ognahay inaan wax tan badan inaanay jirin, laakiin si badan loo soo ururiyey. Waxaan leenahay ha la gaarsiiyo dadka, hana loo tixgeliyo dadka soo guuray. Ilaa intaynu ka noqonay abaartu waa jirtaa, ilaa iyo Hargeysa intaanu maraynay abaar baanu maraynay, xoolo liitaanu maraynay, waa run. Laakiin dadkan soo guuray baanu leenahay ha laga taabjeero. Abaarta iyo biyaha intaasaan ka gaadhayaa waxa weeye dadku miisaankiisu dhulka uu ku dhacay waa la garanayaa, waa koonfur. Beentay miyaa ha la sheego dadweynu, maaha inaynu isku walwareegno. Halkaa darar weyn ayuu joogaan iyo dhagxa, halkaana iyu baa loo gaadhay. Waxa weeyaan dadkaas waa la baktiyey, cawskii baa laga cunay, biyihii baa laga cunay. Waxay marayaan meel aad u haas ah, maanta iyagii baa xitaa baahan oo iyagii la mid. Waxa weeye aan isu naxariisanno.